maalintii shanaad ayuu galay shirka ka socdaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana uu la kowsanayaa waxgaradka iyo madaxdhaqameedka deegaankaasi oo taageeray jamhuuriyadda somalilan iyo caqabado badanoo ku gadaaman <imitation> kulankani ayaa sidii loo qorsheeyey wax weyna iska bedeleen oo iyada oo loogu talagalay saddex casho ayaa waxa uu ku darsaday laba kale sida ilo wareedyo xugugaali noo xaqiijiyeenna waxaa la ysku mari laayahay qodobo masiiriya oo ay garaadadu ku kala jaban yihiin iyo waxgaradka halkaa ku sugan waxaana jira sababo dhawr ah oo uu ilaa iyo hadda go'aan lagu midaysan yahay u soo bixi laayahay dhinaca kale waxaa iska daba imanaya baaqyada iyo aragtiyaha deegaankaasi ee kasoo horjeeda kulanka halkani ka socdaa warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa caqabado hor leh oo soo wajahay shirka magaalada laascaanood e xarunta gobolka sool maalmihii ugu dambaysay deegaamada soomaalida si weyn waxaa isha loogu hayay shirka ka socday magaalada laascaanood iyadoo laga sugaayey go'aammo ay ku midaysan yihiin isimada halkaasi kulanku uga socday hase yeeshee sidii la filaayey waxba may noqon oo ilaa iyo hadda waxa goradda iskula jira madaxdhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi kulanku uga socdo waxaana laysku marilayahay qodobada masiiriga ah ee ay doonayaan inay ku dhawaaqaan kuwaasi oo ay ku gadaaman yihiin caqabadihii ugu badnaa iyaguna ay arkayaan waana sababta keentay inay ku kala aragti duwanaadaan iyo sida oo kale in la fagurka iyo iska hubinta go'aamadani ay dheeraato halkani oo ay ku kulmeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kala duwan oo sida oo kale fikirro kala duwan wataa kudasoo waxa ay ka kala yimaadeen deegaamo kala duwan oo siyaasadooduna ay kala duwan tahay waana sabab kale oo sii adkaynaysaa go'aamo la ysku raacsan yahay inay ka soo baxaan kulanka ka socday maalmihii ugu dambaysay magaalada laascaanood sida oo kale waxa sii adkaynaysa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka sool iyo buu hoodle ayaa waxa iska soo daba dhacaya kulamada ay qabanayaan iyagaoo ku taageeraya jamhuuriyadda somalilan shirkanna ku naqdiyaya qodobada kasoo bixi doona iyo sida oo kale dadka halkaasi ku sugan inana iyagama telin waxaana <muchana> si midnimo iyo xasilooniyi ka muuqato ay baaqyadaa ugu soo dirayaan cid kasta oo kasoo horjeeda qadiyadda jamhuuriyadda somalilan tanina waxa ay muujinaysaa deegaamadaasi inanay isku raacsanayn go'aanka wakhtigan xaadirka ah lagu goynayo magaalada laascaanood iyada oo maalmaha soo socdana ay iska soo dabadhici doonaan sida ilowareedyo xogogaali noo xaqiijiyeen madaxdhaqameedka arrintan kasoo horjeeda go'aamada laga sugaayey kulankan ayaa wakhtigoodii ka soo daahay waxaana goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen maalmo kale inay dib u dhici doonaan maadaama oo waxgaradka halkaa isugu yimi ilaa iyo hadda aanay isku raacin qodobada ay qoreen guddidii saddex iyo soddonka ahaydka farxiehelkaaga asxaabtaada iyoqaraabadaadalsodgabka dahabsiilsi aad si fududlacagugu dirto marka aad la soo degto apblicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khadmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed